madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada qaahira ee dalka masar ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahee dr cabdulqaasim salaad xasan kulanka ayaa ahaa mid ay uga wada hadleen xaaladda dalka waxaana uu madaxweynuhu uga xog warramay xaaladda dalka uu ku sugan yahay cabdulqaasim salaad xasan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid muhiima islamarkaana wax badan ka kororsaday taariikhda dalka iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulqaasim salaad xasan cabdulqaasim salaad xasan madaxweyne hore ee Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay Alla baryaan si uu dhibta uga dulqaado isla markaana loo baahan yahay inay iscafiyaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa hadii aan horta Ilaahay loo soo noqon dhibaatadu naga tagi mayso nagana kici mayso bal horta Ilaahay loo soo noqdo diinta Islaamka iyo Ilaahay loo soo noqdo waa marka koowaad marka ku xigta oo hala baryo Ilaahay hala baryo oo qur-aanka hala akhriyo oo qof walbaaba faatixada qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor todoba goor uu yaraan inta akhriyo ilaahu rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad ha yiraa meeluu joogaba marka ku xigta ha lays cafiyo ilaahay cafis ha la warsado si ilaahay noo cafiyo annagu waa inaan iscafinaa annagu waa inaan iscafinaa waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii wuxuun loogu qaban lahaa laakiin waxaa la rabaa in duqeyda culamaauddiinka dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado aan barinno ilaahay dabadeedna aan isu soo noqonno gacmaha aan isqabsanno koofur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin meel kastaba ha la iscafiyo ilaahayna ha la baryo ayaan leh dr cabdiqaasim salaad xasan madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa dalka masar waxa uu deganaa 10 sano ee lasoo dhaafay waxaana magaalada muqdisho ugu dambeysay sanadkii 2006 madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada qaahira ee xarunta dalka masar waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee soomaaliya dr cabdiqaasim salaad xasan kulanka ayaa ahaa mid ay uga wada hadleen xaaladda dalka waxaana uu madaxweynaha uga xog warramay cabdiqaasim xaaladda dalka uu ku sugan yahay qoraal kooban oo lasoo dhigay boga twitter-ka ee vela soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiima oo uu wax badan kaga kororsaday taariikhda dalka madaxweynihii hore cabdiqaasim salaad xasan dr cabdiqaasim salaad xasan ayaa waxa uu dadka soomaaliyeed alla uga baryay in nabad buuxda uu siiyo isagoona dhinac kale ugu baaqay in dowladdooda ay la shaqeeyaan cabdiqaasim salaad xasan ayaa ku nool dalka masar oo uu deganaa 10 sano ee u dambeeyey iyadoo magaalada muqdisho ay ugu dambeysay sannadii 2006 xilligaas oo ay ciidamada etoobiya joogeen madaxweyne farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in caawa uu la kulmo jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada qaahira iyadoo lagu wado in kulankaas ka soo qayb galo madaxweyne cabdiqaasim salaad xasan cabdiqaasim ayaa si kooban uga hadlay kulankii uu la qaatay madaxweyne farmaajo shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa haddii aan horta ilaahay loo soo noqon dhibaatadu naga tegi mayso nagana kici mayso bal horta ilaahay loo soo noqdo diinta islaamka iyo ilaahay loo soo noqdo waa marka koowaad marka ku xigta oo hala baryo ilaahay hala baryo oo qur-aanka hala akhriyo oo qof walbaaba faatixada qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor todoba goor uu yaraan inta akhriyo ilaahu rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad ha yiraa meeluu joogaba marka ku xigta ha la iscafiyo ilaahay cafis ha la warsado si ilaahay noo cafiyo annagu waa inaan iscafinaa annagu waa inaan iscafinaa waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii wuxuun loogu qaban lahaa laakiin waxaa la rabaa in duqeyda culamaauddiinka dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado aan barinno ilaahay dabadeedna aan isu soo noqonno gacmaha aan isqabsanno koofur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin meel kastaba ha la iscafiyo ilaahayna ha la baryo ayaan leh madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayuu kaasi ahaa